daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey wiil soomaaliya oo damacsanaa inuu qarax ka geysto kiniisad ku taala dalka Talyaaniga una soo tahriibay ayaa waxaa la leeyahay wuxuu xariir la lahaa daacishta soomaaliya isagoona tababar xooggan kusoo qaatay kenya liibiya islamarkaasina sashiiliya kasoo gala sida uu u qarxiyo kiniisadda fatikaanka ah ee ugu caansan dalka Talyaaniga. Hase yeeshee wiilkan oo gacanta lagu dhigay oo lagu magacaabo Anas Khalif ayaa warbixinna xasaasiya kasoo baxayaan. Sidoo kale wabar caan ah oo ka tirsan ama Suldaan Abuukar Cilmi Wabar oo dowladda maamulka Soomaaliland Muuse Biixe uu hogaamiyo jabhadiisa ay ku jirta duurka islamarkaasina markii ugu horeysa waraysi xasaasiya dhiibay ayaa ka hadlaya qorshaha uu kula dagaalsan yahay dowladda Muuse Biixe. Anas Khalif ama guddiga qaramada midoobe ee Soomaaliya oo soo saaray warbixintoodii sanadlaha ahaa 2019 ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan qorshaha isku ballaarinta caalamka ee kooxda daacishta ee Soomaaliya ka howlgasha. Warbixinta ayaa sheegtay in markii ugu horeysay tan iyo markii la aasaasay 2015 ay daacishta Soomaaliya qorsheysay weerar ka baxsan gudaha Soomaaliya islamarkaasina ay rabto inay ku baahiso dalalka caalamka. Warbixintan ayaa tiri in bishii December 2018 ay mas-uuliyiinta Talyaaniga ay gobolka Bari ku xireen nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cumar Mooshin Ibrahim oo loo yaqaano Anas Khalil, isaga oo lala xiriirinayay shirqo lagu qarxin lahaa kaniisadda St. Peter ee Basilica ee ku dhex taalla xarunta Vatican City ee magaalada Roma 25 December ee 2018 aynu soo dhaafay. Wiilkan Soomaaliga ah ayaa la leeyahay imanka waa uu xiran yahay. Guddiga ayaa sheegay in baaritaan uu sameeyey isaga oo gacanta ka helay dowladda Talyaaniga uu shaaca ka qaaday xiriir ka dhexeeya Cumar iyo xubno ka tirsan daacishta oo ku kala sugan Soomaaliya, Kenya iyo dalka Liibiya. Anas Khalif waxa uu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari bishii Oktoobar sanadii 1998. Waxa uu dalka Talyaaniga kasoo galay Sishiiliya dabayaaqadii 2016 isaga oo dalbanaya gargaar bini aadinimo ama magangelyo, hase yeeshee dowladda Talyaaniga ay aqbashay. Ka hor inta uusan soo gelin Italiya, Anas Khalil waxa uu ku noolaa magaalada Nairobi ka hor inta uusan sanadii 2016 u safrin dalka Liibiya, halkaas dalka Kenya uu ku tababaranayay, asigoona soo qaatay tababar aad u muhiimsan oo ah qalabka si wax loo xiro. Anas Khalil ayaa waxa uu xiriir la lahaa Abu Ayman Al-Kiniya oo ah sargaal daacishta u qaabilsan dhanka saadka ee socdaalka. Abu Ayman ayaa la rumaysan yahay inuu kasoo jeedo dalka Kenya islamarkaasina meelahaas uu ku dhuumaalaysanayo. Anas Khalil ayaa waxa uu deganaa magaalada Bari ee koonfurta Talyaaniga intii u dhexeysay bishii March 2017 ilaa December 2018. Inta uu joogay Talyaaniga waxa uu xiriir joogta la lahaa xubno daacishta ah oo ku sugan Soomaaliya iyo Kenya, hase yeeshee baaritaan kadib ayaa lagu soo qabtay. Si kastaba, wada shaqaynta telefoonka oo la dhegaystay ayaa laga ogaaday in Anas Khalil uu diyaarinayay shirqool uu bam ku dhejinayay ama ku xirayay kaniisadda meeshaasi ku taalla maalintii ciidda Krismaska ee December 25, 2018. Anas ayaa diyaarinayay qalab qarxa islamarkaasina uu rabay 25 December inuu ku xiro kaniisadda oo halkaasi oo dad badan waxya lagu geysto. Kadib wada sheekaysiga ayaa waxa Anas Khalil xiray mas-uuliyiinta Talyaaniga si looga hortago inta uusan ku dhaqaaqin qorshihiisa qaraxa. Hase yeeshee Talyaaniga oo iminka ku guuleystay waxa ay leeyahayn waa un maxkamad suge. Dhinaca kale, hogaamiyaha jabhada ARA ee Soomaaliland oo bixiyo waraysi xasaasi islamarkaasina digniin soo diray Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar oo hogaamiya jabhada si weyn ugu soo horjeeda xukuumadda Soomaaliland ee ku hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixe ee loo yaqaano ARA ayaa maanta bixiyay waraysi xasaasi ah oo kaga hadlayo arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrinta halkaasi. Suldaan Wabar ayaa sheegay in ugu horreyntii ay xukuumadda aysan marnaba dhag jalac u siinin tabashadooda, taasina ay sii xoojinayso dagaalka ka dhanka ah xukuumadda haysa talada Soomaaliland ee ugu horreeyo Muuse Biixe Cabdi.
سلطانك أيا سيدو كلا وحا أو شيغي إن حكومة دا سومال لان أي اسكو دايداي إن أي قعان تاكو سور لكتو إسلامر كاني دي شو برسي أي أصور تقلي ويسي واسيدا أو هذا واسيدا هذا الكو يريه واي أصور قلي ويسي إن أي إدلان حكومة دا إمن كتلاد هايسا أيو يريه وبر أيا وحا كلا أو شيغي إن وسن مرنبا وحبا كسوغين إن هقاميها أو سر أي سومال لان أي موسى بيحي maadaama uu qarka u saaran yahay in uu kala dareeriyo beelihii Hargeysa wada beelihii Hargeysa dawladda ku dhistay waa sida uu hadalka u dhigayay Mr. Wabar Sultan Wabar ayaa waxa uu rajo la'aan weyn ka muujiyay inuu madaxweyne Muuse Biixi keeni karo isbeddel xal u noqon kara tabashadiisa iyo jabhada uu hoggaaminayo ee ka dagaalanta gudaha gobolka Awdal Suldaanka ayaa ugu dambeyntii waxa uu xusay in jabhadiisu aysan dooneynin in ay burburiso magaalada Boorama oo ay dhowreyso balse ay dagaal kula jirto xukuumadda ay sida weyn ugu tabanayaan ee ah Muuse Biixi. Hase yeeshee arrintaasi oo uu ula jeedo inuu la dagaalami doono Muuse Biixi haddii uusan keenin wax heshiis ah. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saaro kumbeelka fur oo daa wararkii ugu dambeeyey. dhaca kale arrin indhaha caalamka soo jiidatay askari damacsanaa inuu 200 muslimiin ah masaajid ku dukada inuu hal mar wada qarxiyo ama uu dhammaan laaya ayaa mar hore maskaxdiisii bedeshay isla markaasina maanta waxa uu yahay imaamka masaajidka ama hogaamiyaha masaajidka waa ka shaad ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan dadka caalamka ay soo jiidatay kadib markii wareysi uu siiyay BBC-da nin lagu magacaabo khisadani Richard McKinney oo ah nin u dhashay dalka Mareykanka ayaa soo jiitay dad badan oo caalamka ku nool kuwaas oo aad ula dhacay qaabka uu isu beddelay fikirkiisa iyo noloshiisa oo idil dhammaan maantana waa nin muslim ah hase yeeshee awal ciidamada Mareykanka ayuu ka tirsanaa wuxuuna ka soo dagaalamay bariga dhexe naceeb xooggan ayuu usoo qaaday diinta islaamka Richard McKinney oo horay uga tirsanaa jiray ciidamada gaarka ee Mareykanka ee loo yaqaano Marineska ee ka soo dagaalamay bariga dhexe ayaa dagaaladii uu soo galay waxa uu ku dhaliyay waxa uu ka dhalisay ama halkaasii aan ku celiyo dagaaladii uu ku soo galay halkaasii waxa ay ku dhalisay naceeb aad u fara badan oo u qaaday diinta islaamka isla markaasina fikirkiisii markii laga soo celiyo halkaasii uu Mareykanka la keenay ay ku dhalatay inuu dadka muslimiinta ah laayo waxaa jirkeyga ka buuxa naceebka aan u qabo diinta islaamka waxaan necbaa mar walba oo la xiriira islaamka wax walba oo la xiriira islaamka waxaa sidoo kale necbaa qofka aaminsan diinta islaamka waxaana aaminsanaa in diinta islaamka ay la mid tahay cudurka kansarka ah dhibaatana ku tahay dunida ayuu yiri Richard oo ka sheekeynaya marxaladii uu soo maray iyo waxa uu ka aaminsanaa diinta islaamka Richard isagoo 25 sano jir ah ayaa lagu qasbay in uu ka fariisto ciidamada Mareykanka maadaama uu ka soo dhaawacmay dalka Ciraaq uu ka dagaalamayay oo waxa uu cadaadis ama waxa uu sidaas ku noqday howlgab cadowgiisii koowaad waxa uu xilligaas u arkayay inay tahay diinta islaamka waxaana ku dhashay go'aan ah sidii uu uga argoosan lahaa dadka haysta diinta islaamka markii uu ku soo laabtay magaalada Muncie ee dalka Mareykanka ama gobolka Indiana ee dalka Mareykanka oo ah halka ay ku nool yihiin asiga iyo qoyskiisa waxa uu go'aansaday inuu waxyeelleeyo dadka haysta diinta islaamka iyo xarumaha ay ku cibaadaystaan maadaama xilligaasi ay ku weyneed islaam naceeb waxaana uu qorsheeyay inuu qaraxyo masaajidka ay ku dukadaan dad badan oo ku nool magaaladaasi oo aad u qarxiyo hase yeeshee maadaama uu Richard ahaa ciidan waxa uu farsameeyey qarax uu doonayay in uu ku weeraro masaajidka halkaas oo ay maalin walba ku dukan jireen dad gaaraya 200 qof oo isugu jiro caruur haween iyo rag muslimiin ah markii uu sidaasi qorsheeyey ayaa haddana waxa uu ka baqay in la ogaado kadibna la xiro waxaana uu hakiyay qorshihiisii u damacsanaa isla markaasina uu doonayay inuu qorshe kale sameeyo Richard ayaa BBC-da u sheegay in intii uu ku guda jiray qorshahaasi ay ogaatay gabar yar oo dhalay taas oo iskuulka ay saaxiibo kula yihiin arday muslimiin ah ay wada dhigtaan
gabadhiisii ayaa kula talisay inuu joojiyo weerarka uu doonayo inuu ku qaado muslimiinta, waxaana hadalka gabadhaasi ay keentay inuu beddelo maskaxdiisii oo waxa uu go'aansaday inuu aado masaajidka kadibna uu la kulmo muslimiinta, go'aankaas oo beddelay noloshiisii ku salaysnayd islaam naciibka. Marka uu tegay masaajidka, waxa uu la kulmay Maxamed Sabiih oo ah nin islaam ah kana soo jeeda dalka Afghanistan, waxaana uu ka dalbaday inuu doonayo inuu ogaado diinta islaamka waxa ay tahay. Maxamed ayaa markii uu arkay ninkan, waxa uu gacanta ka saaray nuqul ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo waxa uu ku yiri, orod oo soo akhrisa kadibna ii soo laabo oo aan weydiiyo, kadibna i weydii wax allaala wixii su'aal aad ka keenta kutaabka Qur'aanka Kariimka. Hase yeeshee, orod iminka soo qaado kutaabkan oo fasiran oo Ingiriis iyo Qur'aanka Kariimka ah, kadib ii soo laabo. Xaaskiisa ayaa sidoo kale sheegtay in ay gacan ka geysatay sidii uu uga wantoobi lahaa qorshaha uu doonayo inuu ku laayo 200 oo muslimiin ah, waxaana uu sheegay in mar walba ay ku dhihi jirtay dadka waxay isugu jiraan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, waxaana laga yaabaa in aad aragto kuwa xun ee muslimiin ah ee falka ha ku degdegin, ayay xaaskiisa kulan tali jirtay, maadaama dadka dhan ay wada sinnayn aad la kulantay dad xun isla markaasina ay jiraan dad aad u wanaagsan oo muslimiin ah ee barnaamijkan ha ku degdegan, ayay ku tiri. MC Keeney ayaa markii uu soo qiray ee Qur'aanka Kariimka waxa uu sheegay in uu usoo ogaaday in ay dhammaan waxyaabaha ay daliishadaan kooxda Islaamiga ee jihaad doonka ah aysan waxba ka jirin. Sidoo kale uu yaqiinsaday waxyaabaha badan oo lagu dhaliilo diinta Islaamka, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Waxaa kale uu sheegay in wixii intaa ka dambeysay uu go'aansaday in waqti badan uu ku bixiyo kitaabka Qur'aanka Kariimka si uu wax uga fahmo waxa ku qoran. Arintaas uu sheegay in ay ka caawisay in wax badan ka fahmo diinta Islaamka iyo waxa ay farayso dadka Islaamka. Barnaamijka BBC-da ee Heart and Soul oo warbixin dheer ka diyaarisay ninkan ayaa waxa uu sheegay in faham dheer kadib uu qaatay diinta Islaamka, tallaabadaasna ay beddeshay noloshiisa oo idil. Rijaarta waxa uu haatan hogaamiya iyo wadaad ka yahay isla masaajidkii oo doonayay muddo hore inuu qarxiyo 2 sano ka hor, waxa aana qisadiisa ay soo jiidatay dad badan oo caalamka ku nool, isla markaasina maanta uu yahay nin dadka wacdiya. Hase yeeshee, arrintani ayaa dad badan ku farxay oo Islaam ah. Hase yeeshee, masaajidkii ayuu iminka gacanta ku hayaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh.